kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idil kiimba meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aad uga barateen nadaara show maanta waa axad taariikhduna waa 19 bisha maarso sanadka 2023 barnaamijkanna wuxuu noqon doonaa hadii allah uu dili karaale noqdo barnaamijkii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno iyadoo saacadaha soo socdana barnaamijyo kale aan idiin soo gudbin doono insha allah dawadayaal barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa madaxweynaha ruushka oo booqasho ku tegay jasiiradda la yidhaahdo kremiya ama jasiiratu lqaram 2014 ayaa jasiiraddan waxaa laga xoogay oo xoog looga qaatay ukrain haddaba sanad guuradii 9aad ayuu booqasho ku tegay halkaa waa sanadkii 9aad oo ruushku uu iska maamulanayo jasiiraddaas haddaba waxyaabo meesha ka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijyadeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaaladda ee layiraahdo Safari Remit xarunteedu waa UK adeegeeduna waa online bisha ramadaan fadligeeda xawaaladdu waxay idinkugu talagashay dadka ku nool UK inay lacag la'aan ku dirsadaan lacagaha ay u dirayaan meelo kala duwan oo caalamka ah haddaba booqo bogooda www.safaririmid.com kana dooro markii aad gasho gudaha ramadaan 2023 ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah kenya soomaaliya uganda jabuuti etoobiya suudaan south suudaan tanzaniya iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladdan waa online waa tahay waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena nadaara show sidaan horey barnaamijyo hore idinkaga uga sameeyey idiin soo gudbiyey madaxweynaha ruushka marka uu safraayo waxa uu ku safraa tren gudaha wadanka haddaba jasiiradda qaram la yiraahdo ayuu booqasho ku tegay booqashadaas waxay ahayd sanad guuradii 9aad ee ruushku uu gacan ku haynta jasiiraddaas la wareeyey 2014 xilligan oo kale ayaa jasiiraddaasi waxaa la wareegay gabi ahaanteed ciidamada ruushka ruushka markii uu la wareegay jasiiraddaas way kala xirnayd jasiiradda iyo ruushka intiisa kale ruushku waxa uu ku qasbanaaday in uu sameeyo buundo weyn oo taariikhda gashay yurub 19,000 oo kiilomitir ayay buundadaasi badda dul maraysaa waa buundo si la yaab la loo dhisay lacagta ku baxday waa $4 billion oo doolarka maraykanka ah haddaba buundadaas maxay macnaha u leedahay jasiiraduse maxay macnaha u lahayd waddanka ruushka waxay macno u lahayd jasiiraddaas dekadaha ku yaalla waxaa la isticmaali karaa sanadka oo dhan 12 bilood laakiin ruushka jasiira dekadihii kale uu qabay de waa xirmaayeen sanadka markii xilliyada barafka la gaaro badda maba lasoo geli karaba waa baraf marka ruushku wuu ku qasbanaaday inuu jasiiradda qaato sababtoo ah dhulweynihii midowga soofiyeti ayay waxaan oo dhan ka tirsanaayeen fursadda ama jaaniska xilligaas ruushka uu ku qabsaday jasiiradda siisay waxay ahayd buuq siyaasadeed iyo dibadbaxyo ayaa ka socday ukrain gudaheeda siyaasiyiin taageero ka helayay reer galbeedka iyo kuwo taageero ka helayay ruushka ayaa halkaa isku haystay taas waa qodob qodobka labaad ee u sahlay ruushka inuu jasiiradda si fudud ku qaato waxay ahayd tirada dadka ku nool jasiiradda 58% waa dad ruush ah inta kale waa ukrainiyiin iyo tatar iyo wax la isku dardaray waayo marka ukrain halkaa waa looga badan yahay qariidad ahaana markii la kala go'ayay ay ku dhacday jasiiradda inay qaadato mooyaane dadka ku nool 58% waxay ahaayeen dad ruush taas waa qeyb maxaa kaloo marka u sahlay arrin kaloo saddexaadaa jirta oo ruushka u sahashay
إن جزيرة كريمية أو قاتو جزيرة كريمية إنت أوصل روشكا قادة كهر يوكرين إنت هيستي روشكا هشيس ولا غالي إن صلديقيو ميلتري أو كاسما يستو بدا مدو سي أمان كيس أو إلا شدو إذن حوغا العقا إيكو بدلتي يوكرين مركا ويبكو سي ديار صنايين ديارة دي هيسي مراكيب تيسي وحيسي جزيرة ويبا ويالين صلديقيو كرها marka ma u baahnaay weerar xoog leh iyo waxaasi dhan uma baahnaayn 2014 kii uu ku habsaday uu qaatay regalbeedku sida hadda ay u qeyb-qeylinayaan oo kale ayay waagaas u qeyb-qeyliyeen cunu qabateen la saaro ruushka meesha wadduulka islaameed ka bax ma ku aqoonsanayno waa kaasa dhig jalaq moosiinin kan mana xubuti la yiraahdo 2018 kiina bondadaanu kasoo tuuray afar sano kadib bondo wuxuu dhisay Yurub oo dhan aysan haysan badda saas u dul mareysa 19 kilometer waa bondadii dhawaan ay weerareen Ukrainiyiinta oo qarxyada ku sameeyeen bondadaas isagoo tareenka saas ugu lalaaya ayuu tagay Putin mesh message uu markaa gudbinayay leeyahay warbaahintu waxay leeyihiin fariin u diray farinta uu diray marka maxayd dhawaan badda madow meesha uu tagay waa meeshii diyaaradda Mareykanka lagu soo riday waa meesha Abraham Shanshal sameeyay aan ku sheegay oo ahaa Ruushku oo u gacan haatiyay Mareykanka dagaalka ma soo gashay macallinka weyn waxa gadaal isu dhigaysa diyaaraddu ka riday macallinka weyn wali waa inyeetar waxa la yiraahdaa marshada gadaal gadaal gaariga u baxaysa marka fariintu marka uu diray waxa ahayd waa joogaa meeshii aan diyaaradda ku soo riday waa joogaa meeshii Ukraine ay sheeganeysay waa joogaa waakaas hal ay arko waxaan u dabaaldegayaa sanad guuradii 9aad dhulkaana ana iska leh 1800 dadka degan Ruush waaye Ukraine has ka sheegtay ayay u taalaa cidan ka xoognay male anaga iska leh inkastoo taariikh ahaan iyo sida ay wax u dhaceen waagaas wixii ka dambeeyay dunidu aanay aqoonsanayn in Ruushku uu leeyahay oo loo aqoonsan yahay dhul Ukraine leedahay oo Ruushku xoog ku haysto haddana Ruush waxaas ma qoro dakadiisu isticmaalaa buundadaas uu dhistay wixii raashin ah wixii qalab ah wixii uu dhoofinayay wixii uu la soo dagaayay iyo dakadahaas 12 bilood oo iska maamusha hawshiisu iska wataa hal saldhig uu markii hore kulahaa hadda dhowr saldhiga laga sameeyay gujisyadii nuclearka la geeyay maraakiibtii la geeyay kuwii diyaaradihii waaweynaa dagaalka la geeyay madaaficdii uu geeyay meeshaas marka waa iska taalaa hubkiisii oo dhan ayaa waa meesha diyaaradaha basaaska Mareykanku ay u duriyeen laga soo riday inay waxaas warar ka soo qaadaan ayay rabeen haddaba Al Jazeera ayaa warbixin waxa ay ka qortay sheekadan waxa ay leedahay الجزيرة وحي لها هاي مدح وينها الروشكا فلاديمير بوتين ايا بوقشو وحا او كتغي جزيرة الارادو قرم و جزيرة الارادو كريميا اف عربيقا ايا الولا دا جزيرة القرم وحي نكو بيق نايد بوقشا ديسا سندقورة ديسا غالات مركي روشكا او قاتي جزيرة داس مركا شاكدو مركا وحي لها هاي فرصة لهاس ايو هري هذا بدات كخبرادا ee aad wax u taxliiliya waxay leeyihiin qaar ka mid ah wuxuu la kulmay madaxda maamulka jasiiradda Crimea wuxuu sidoo kale la kulmay oo kulan gaar ah la qaatay leeyahay saraakiisha ciidamada ee ku sugan saldhigyada badda madow maalmo waati la isu hanjabay waati hadallo qaldan ay isugu jawaabeen safiirka Ruushka u jooga Washington iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka waa la isu hanjabay ninkan waxa leeyahay meeshuu tagay nimankii saraakiisha la hadlay wuxuu yiri dhageysta hal diyaarad ma soo rideen haa 10 hadday soo dirsadaan hal la rido dhah Mareykan diyaaradiisa haday aagan ka soo dhawaadaan hal la rido wixii mas-uuliyad aan qaaday dagaalku soo galaa ka badan miya may haddaba waa ku jiraa wiil dagaal dagaal ma anaga hadda aan ka naxayna ha soo galaanu dhahay neeto dagaal ka timaado laakiin ma la idiin soo dhawaan karo adigoo intaasoo maraakiib waxaas haysta
وحيدين مع كرمالة. إنتي مركا سنة كاهيد أو دقالك لغو كده جري بشي أكتوبر مالهاس أيان أمالينا يا إن ديارة دو درونة أي دقيين سلقك مدى سلقيا دا بد مدو ديارة داهاس أولا شاقي إني أهايين كوي تركيغا أوسيي يوكرين إيه برقدار أو دقيين كفوليسي هالكاس مركا برقدار حدا سيوي ويرات وركي دوا يرابي أد لو مو لوغا مو ورمو لكن waxa leeyahay turkigu wuxuu joojiyay inuu ka iibiyo barqadaar iyo wixii ay isticmaaleysay iyo waxyaabahaas maray ee turkigu sidoo uga gaabsaday arintaas sababtoo ah waxa jira ilaaqo hoose oo u dhaxeysa Putin iyo Erdogan oo ku saabsan qaabka inkastoo Erdogan neeto uu ku jiro hadana Putin iyo asagu sibay isugu yihiin waxaa la leeyahay marka Putin wuxuu ka mid yahay madaxda rabta Erdogan inuu si joogo Turkiga wax allaaley wixii ku baxay waa ku bixinaa u taageen sababtoo ah uu isbarbar dhigay nimankan Almaaniyiinta ee soo socda ee galbeed inta taagana iyo Erdogan marka wuxuu siiyay nimankan haday inta ku soo dagaan khatar galeysa بدأ مدو مركا دور صلقية كويا لان تركيا حتى بدأ مدو قيبو كلي ايضا ايو مراكيب ايو صلقية ويا لان مرايكا انك انا عكالو كتشوغا ساقنا صلقية ايو وحاس ايو واساقو لنا عان يوروب تباري استعمالا ايو ودامدان بدأ مدو وحكولي مركا مهيمة دا مركا سعودا الكيسو مركا ساسا ايهيدا اللي هاي او ورباهين تو ايفافا هيان marka socdaalka marka inta uu qaadanayo ee lama sii sheegin laakiin ruushku fariin buu dirayaa leeyahay Putin muddooyinka warar la isla dhaxmaray leeyahay Putin uu baqayaa masa safri karo waa kaas ay lahay galbeedka warbaahintiis marka wuxuu tusayay inuu safri karo meesha la isku haysto tagi karo xitaa inuu xataa tagi karo gudaha Ukraine meel kasta inuu tagi karo oo cid wax ka qaadi karta jirin fariinta kale ee warbixinta ay diraysay waxa leeyahay maxkamada dambiyada ayaa soo saartay shalayto warqad ay leedahay waxaan soo xireynaa Putin kadib markii dambiyada dagaal uu geystay xaguu ka geystay Ukraine muxuu sameeyay dad rayida iyo caruur iyo wax badan oo laayay saas miyaha ruushka marka ma saxeexay horta heshiis waxa jira maxkamada dambiyada hadda saxeexday ku qabanays hadii uu saxeexin ama haduu saxeexaa maxkamadu ma Putin ay soo qaban kartaa may laakiin waa burusha la marinaya madow oo dhiiqa ah ayaa Putin waxa leeyahay waa dambi uu galay kan imisa dambiyo gashay adduunkan Iraq yaa laayay dadkii Afghanistan see loo laayay tooraboro bambooyinka uu Mareykanka ku dhuftay imisa dad oo rayida lagu dilay Afghanistan waxaasoo dhan aawo ma jirto xataa Mareykan wuxuu go'aan ku gaaray askarteena iyo saraakiisheena ka timaada Afghanistan ma loo qabso karo dilal dad rayida ay ku dileen gudaha waddanka Afghanistan ka hor dadka iska leen jireen ta rayida iska qabsadaan waddada iska furtaan ay leen jireen ma la dabageli karo sharciya laga soo saaray askari Mareykanka ma loo dabageli karo dilka dadka Afghanistaniinta uu laayay laakiin jazada ilaahay ayaa qaabay marka Mareykanka kulligood markii Afghanistan ka soo laabtaan inta badan maskaxiyane u waashaan ayaga isdila ayaga familkooda dila ayaga waxa dila taqaariirta laga qoray iyo warbixinada laga qoray askartaas hadda aragtaa waa yaabaysan waa tahay daawadayaal barnaamijkeena oo haakii ugu horreeyay maanta oo axada taariikhduna ay tahay 19ka bisha Maarso sanadka 2023 inta ayuu ku gaaray fadlan barnaamijkeena hadaa aragto share garee oo like saar hadaad naga daawanayso Facebook-ka oo aad ku cusub tahay follow garee hadaad naga daawanayso YouTube-keena oo aad ku cusub tahayna fadlan hubi subscribe inuu ku saaran yahay haduu soo ku saarnayna subscribe saaro like na saar si barnaamijkeena mar walba aan soo gelino ay markiiba kugu soo dhacaan sidoo kalena dad badan barnaamijyadeena ay u helaan oo ay u gaaraan
ساعدها سو صعدها دي الله ودي اللي كرها للنقضة وحان جعلها هنا برنامج شكل يدين سو قد بيه أنيقو عبد القادر محمد عشر نظارة يا برنامج كنا يدين لسو عدسيني إنتا أن مركلة كل ما ينوه دي الله يدنو وحان يدين كيتك يا سيداسيو نمت قليل.